maalmihii ugu dambeeyay iyadoo si weyn bulshada Soomaaliland uga faaqiideysay isla markaana uga hadlaya arrin ku saabsan mulkiilaha GSK ee ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele oo la sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay u gacan gelinayso dawladda Jabuuti ayaa arrintaasi maanta waxa ka hadlay afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Walsema Jamaa waxaanu tilmaamay in masuuliyiin ka socda banka BCIMR ee laga leeyahay dalkaasi Jabuuti ay yimaadeen Soomaaliland isla markaasina ay tilmaameen in deyn lacag ay ku leeyihiin mulkiilaha GSK ayaa arrintaasi waxa uu tilmaamay in madaxweyne Muse Bihi Abdi uu guddi u saaray ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda haatana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Ali Shire gudoomiye hore ee banka dhexe ee Soomaaliland Mohamed Ali Ibrahim Baghdadi iyo taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland sidoo kalena afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Walsema Jamaa waxa uu sheegay in ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele uu habaal marsan sharciga uu waraaqo uga qaatay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda isla markaasina uu sameeyay kicin dadweyne waa sida hadalka u dhigay afayeenku Maxamuud Walsema Jamaa afayeenka madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay in ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele ay deydayaan ciidanka booliska caalamiga ee Interpol waxa ayamahan ugu dambeeyay warbaahintu ay waday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Ahmed Ismaaciil Geele iyo banka Faransiiska deyntii ka dhaxaysay waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrinta iyo xogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Ahmed Ismaaciil Geele ka qaadatay banka Faransiiska ee ABCI oo qayb ka ah banka kale ee Faranska ee Pride kaas oo farac u ah banka caalamiga ee ABCI lacagtaas shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca-Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mulkiilaha shirkadda GSK Ahmed Ismaaciil Geele wuxuu qaatay deyntaas isagoo muwaadin reer Jabuuti ah haystana dhalashada Jabuutiyaanka muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Soomaaliland 12 bishii Maarch 2018 waxa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yimi agaasime ku xigeenka banka weyn ee Faransiiska ee Pride oo ah banka iskale faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti Master Nadir Sogi labada mas'uul ee ka socda banka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag deyn oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Ahmed Ismaaciil Geele madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Bihi Abdi waxa uu saaray arrinta guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Ali Shire gudoomiye hore ee banka dhexe ee Soomaaliland Mohamed Ali Ibrahim iyo taliyaha ciidanka booliska dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan banka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deynta ku kala qaateen ee ahaa haftada mulkiilaha shirkadda GSK Ahmed Ismaaciil Geele waxa uu qirtay deynta banka Faransiiska ay uu sheegtay balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahay kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dawladda Jabuuti darteedna aanu u tagi karin halka sidaa daraadeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagta deynta uu u bixiyo si hafta sidoo heshiiskoodii ahaa bankiisa ka dhaxeeyay uu dhigay isla markaana uu banku dalbaday 12 bishii February 2018 waxa dalka yimi safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya Ambassador Anton Sifan oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xiriira arrinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Ahmed Ismaaciil Geele waxa kale oo uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol حكومة سومالان waxay ku doodday inay fulin karto oo kaliya garta in lagu qaado maxkamadaha Soomaaliland maadaama ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele hadda yahay muwaadin reer Soomaaliland go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Djibouti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin balse safiirka Faransiisku waxa uu ku doodday in Ahmed Ismaaciil Geele yahay muwaadin reer Djibouti deynta banka Faransiiska ana uu ku qaatay isagoo muwaadin reer Djibouti oo haysta dhalashada Djibouti dood dheer kadib waxa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti midna waxa lagu la taliyay ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay balse ganacsadu arinta uu ka cagajiiday sida darteed banki Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Soomaaliland kaas oo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraalada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele sida urfiga caalamiga ah dhigayo waxa dhamaan waraaqaha lawyerku keenay ee ka soo baxay dawladda dalalka Faransiiska iyo Djibouti uu soo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dawladaha iyo hay'adaha dawliga ay magacooda sitaan waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraalada iyo waraaqaha isaga gudbaya dawladaha nasiib darro mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Ahmed Ismaaciil Geele waxa uu qaaday talaabooyinkan waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraalada iyo waraaqa arinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda talaabadaas waa gef sharci qoraalada iyo waraaqa waxa uu gudbiyay kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arintan waxba kala socon wuxuu ka been sheegay qoraalada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Ahmed Geele arintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan waxaanu mulkiilaha shirkadda GSK Ahmed Ismaaciil Geele doortay inuu sharciga ka talaabsado beela abaabulo dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo Soomaaliland indhaha caalamka ku soo jeediyo una eekaato meel lagu soo gabado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baanka adduunka ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interpol ay raadinayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dadweynaha u cadeynaysaa in dawladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Ahmed Ismaaciil Geele si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland ba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda dawladda Soomaaliland iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan i'tiraaf caalami ah waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekaysiinaya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco aad iyo aad baad u mahadsantiin wa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Soomaali Cable Hargaisa.